qofa saaxiibtiin ama ehel atiin hadii uu islaahdo gaari hadii uu dhig gaari noocee jiraan hadii uu hadii kaaga dhigo anigu de tiktaas aan ka dooran lahaa tigu de waa madaxa dumaaga koodi lacagtiina way soo saaraysaa koodi qofa isku family tiin ama saaxiibtiin hadii uu jiraan lahaa inuu gaari hadii kaaga dhigo gaari noocee jiraan waxaan jeclaan lahaa walaal gaari weyn waaraad dhigadheere assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sekeriya jikaarta oo burco ku sugan marka kooba jinalka dadku cusub tahay subscribe dhegan baleelkana saar dadweynaha ku dhaqan magaalada burco waxaan weydiinay su-aal tijaabo ah oo odhanaysa haddiiba ay dhici lahayd in cid isku family tihiin ama isku ehel tihiin ama saaxiibatiin uu gaari hadiyad kaaga dhigi lahayd gaari noocee ayaa jeclaan lahayd dadweynaha ayaa kaga jawaabay jawaabo kala duwan magacayga waxa la yidhaahdaa Iskariye Cabdicabdillaahi Iskariye Cabdicabdillaahi su-aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay maadaama dorto wiil da yaraa tahay su-aashu waxay ka odhanaysaa haddiiba qof aad waxay isu tihiin amaa saaxiibatihiin uu siyaado gaari u keen gaari noocee jecaan lagu keeno qarafla in la keeno qaraflaa jecaan qaraflihii lakaxaysan jiray qaraflaasan jeclaan qaraflaa maxaad ku jeceshay marka de xafidaa la iskeergida oo lagu yaari yurta aad iyo aad way aadad maasan adamsan maxamed nuur baa lyaa maxaad nuur inkastoo raggii hore aad tahay su-aal baan ku weydiinaynaa dadweynaha magaalada Burco aan weydiinaynay su-aashaas waxay ku dhahaysaa qof aad saaxiibatihiin ama isku family tihiin hadduu jeclaado inuu gaari hadiyad kaaga dhigo gaari noocee jeclaan lahayd inuu hadiyad kaaga dhigo fiisgiis gaarigii loola shiday adigu weydii waa la gariya gaarigii fiisgiiska ahaa ayaa jeclaan lahaa maxaad ku jeclaatay gaarigaa dee wuu gaari wacan buu hala gawaalida loogu horiyaba gaari aan raacno fiisgiiskii noo abaa doonaya walaal cabdicasi su-aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinayna waxay ku dhahaysaa qof aad saaxiibatiin ama aad isku family tihiin haddiiba uu jeclaan lahaa inuu gaari hadiyad kaaga dhigo gaari noocee jeclaan inuu hadiyad kaaga dhigo feroos gaariga feroosaha ee toyota marka maxaad ku jeclaatay feroosaha waa gaari bakhla weyn warka waa asaas walaal waxaa leeyahaa cabdirasaaq salmaan yuusuf xasan su-aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinay waxay ku dhahaysaa qof aad saaxiibatiin ama isku family tihiin hadduu jeclaan lahaa inuu gaari hadiyad kaaga dhigo gaari noocee jeclaan walaal iminka waxaan ugu hanweynah aanan gaadhaynanyo niyaddu naga jecesho mar walba macal dee aan ku riyoodaa dee almarkuu suuqaa dee xanfaraya aan sii eegaayo sii taaga inaad gaariga langarusilka inaad walba caddaaq moodada cada gaarigaas inaa raadu taageera niyadu iga raaca macalimka koobshaha meerad ka dalbado yasniyowtog reerkuna ma guyn karayo dibaddana cidi kuma maqna haar maxaad samaysaa inaad gabadhaas gaarigaasaan aad iyo aad inaanu doonaya gabo ku mashquulay iminka soo madiina ma dhaafin haddaba mootada cawlan ahayn waxa laga yaan sii raaci ilaa ka jisan laaba waxaana ku hadlayaba ya magacaygu waa yugoslavia sakabiya ka cabta su-aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinay waxaa ku dhahaysaa qof aad saaxiibatiin ama ehel atiin haddii uu islaahdo gaari hadiyad uga dhig gaari noocee jeclaan lahayd inuu hadiyad kaaga dhigo anigu dee tiktaas aan ka dooran lahaa sababtu maxay tahay markaa tikta aad u dooran dee sababtu tigu de waa madaxa dumaaga koodi lacagtiina way soo saaraysaa koodi dee intaasaan ku doortay anugu ya magaalada ma isaga celin karaysa magacayga waxaa la dhahaa qunyaan jir qunyaan jir su-aal dadweynaha magaalada Burco aan weydiinay waxay ku dhahaysaa qof aad saaxiibatiin ama aad isku ehel tihiin haddiiba uu jeclaado inuu gaari hadiyad kaaga dhigo gaari noocee jeclaan lahayd inuu hadiyad kaaga dhigo inuu gaari hadiyad iga dhigo waxaan jeclaan lahaa gaadhida wax lagu cunayo tiktaasaan jeclaan lahaa ayaan jeclaan lahaa gaadhida kale ma lagu cuni maayo oo tigta waxyaaba aad u badan baa laga helaayo dokolleyda wixii kale ayna rag yaqaanayna waa imays soo waxaad gartay soo maaha dokolle yoomkana way soo saartaa tigtu waa to baan odhan lahaa gabadhida ugu horreysa tiglayaashana mar walba anugu aan amaanaya ka miskiinka iyagaa qaada oo kala dhibaataysa iyagaa qaada laakiinse nimanka kale dib raydaha dalacdaan cid alaale cid qaadayan ma jirsadi marka nimanka waxaan leeyay waddanka tigaha lagu soo badiyo waxaan dhamay layaashan iyo nahooyinkaa nagala jooji tig waxaan ahayn dooni maynaa nagoodan barahana waxaa ila jooga cadnaan suxufi ka mid a suxufiyiinta gobolka sanaag oo ka yimid gobolkii sanaag horta cadnaan kusoo dhawo jalanka skri jakaarta walaal aad baan ugu dhowahay jalanka jakaarta waana soo dhoweynayaa wax wanaagsan buu bulshada usoo tabinayaa oo bulshada manaafacaad baan ugu jira aad baan adna jakaarta saaxib ku salaamaya gobolkii sanaag see lagu ahaa gobolkii sanaag waa lagu nimcaysnaa roobkii waa ka da-ay barwaaqo wax ka dhin maanta may jirin nabadgelyo buuxdana gobolku ku jiray marka gobolku meel fiican buu maraya howlihiisu su-aal baan ku weydiinaynaa maadaamaad gobolka burco gobolka tigdheer maanta aad nagu timi su-aashaas waxay ku dhahaysaa
هديبا أي دعي لهاي إن عيد أسكو فاملي تينا ما أصحابتين أي شعران لهاي قارين هديت كاغريكتو قارين نوعي كعطسن لهاي وحن كعطسن لها ولي بعدور رير سناك بورتو ورتو يكلو راكسين مركا وحن قادر لها همبر همبركا مركا محاد صوت ودورت همبركو فهم بولي قاري قابله قاري نوي راعي كرم ما باورت يا راعي مر راعي كرنا ده حيرو دوكي يلا قاري نوي قصو دي كريو يا نور هرس راعي مركا ما قدر الله هرو قاري كهم بركلي نور هرس أمير ولا المقايو أمير سؤال تدوينه مقالة برعان ودينه وحي كلها يسا تسالة هدي قف أصحبتين وشعراضين وقاري هديت كاغدو قاري نوعي شعر دون هديت كاغدو دي ماركتو كيف لي ماركتو بان ديش على الله يعني ونوع صعبت المكتوب كان حتى يعني هو قاري إسك يرى الناس وينيو وإسك هو دبخلاه كده ده دريم من مركز مرايس هو كده إسا والناس وين وين في إيد كيا وين ما قاعد عبد الرشيد ديرو سمالي عبد الرشيد ديري سؤال دوينها مقالة برعان ودينا حكوا رايسا قف صاحبتينا ما اسكيه التينا دو تشعران لها انو قاري هديت كاغر ديكو قاري نوعي تشعران دون هديت كاغر 4.5 فان دو تشعران لها 4.5 ها قاري 4.5 ها قاري 4.5 كبال داتك وشرع وا قاري قد ايها رتوب كلا هيا قولو دان هايدو وطان ها ايان ها حدكو تشعرات قاري قاري قابان دقين هايو برعانو ودقين مركا قيلين ميل بان شوقل هايد قيلين ميل بان شوقل magacay waab shifaarax yusuf sax waal abshir faarax yusuf su'aal dadweynaha magaalada burcaan weydiinayay waxay ku dhahaysaa hadii ba qof aad saaxiibtiin ama isku family tiin u gaari hadiyad kaaga dhig laha ama u gaari ku keen laha gaari noocay jiclaan lahayd in hadiyad lagaaga dhigo waxa jiclaan lahaa in hadiyad laga dhigo tig ama saqajaamad tig ama saqajaamad gaari yar tigta sababta maxay tahay markaa dewe kala lacag badan ta gaariyasha kala tigto marka waxaan oran lahaa haduu qof ii keenayba in tig lay keenaan anuu jiraan la gowrada kala ma jiraatay ma jiraan ma jiraa tig baan anuu gowrada kala maxaad marka tol farqi u dhaxay tigta iyo gowrada kala muxuu way kala lacag badan taabeenku waxa laygu 200 iyo kotlaan soo xaraas magacaygu walaal waxa la dhaa Cali Umar Gaas walaal Cali Umar Raas su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysa hadii ba qof aad isku family tiin ama aad saaxiibtiin oo gaari hadiyad kaaga dhigi laha gaari noocay jiraan lahayd inuu hadiyad kaaga dhigo han dooran lahaanu Hyundai 5 gaari gala dho Hyundai 5 ba dooran ah khaasan waxa jacaylayaan ku in badan ku hamiyi insha Allah wuxuu soo bixi doonaa 2020 khaasan insha Allah aanu aan jacaylana ku doorato marka gaarigaas gaarigaas waxa weeyaan gabadhida hadda dunida laga wato weeyaan in badan lagu ma arag waxa qaaridinan laga dhaho qaarida madow haa lagu ma ba arag waxaan noqon lahaa waxaan jiraan lahayn noqdo qof gooray keena ah insha Allah admitid wala admitid ku soo dhawaa walaal channel ka secret card su'aal dad weynaha magaalada Burcaan weydiinay waxa ku dhahaysaa hadii ba qof aad wax isu tiin ama isku family tiin oo jiraan lahayn gaari ku keeno gaari noocay jiraan baraado baraado jiraan adiga waxaan ku jiraan la waayo de haddii kale ba gaari iibsanaysid waa inaad gaari ama wax ku taraama wax ku qabsatid waa inaad iibsataa kale ba da qofka ku iibinaya adiga lacag kaaga bixmeysade marka waa inaad gaariga adigu iibsataa dad wax ku anfacayoon marka saasan ku jiclaan laa saabi Salaaban Cabdi Axmed Salaaban Cabdi Axmed su'aal dad weynaha magaalada Burcaan weydiinay waxa ku dhaysaa hadii ba qof aad saaxiibtiin ama aad isku heltiin jiclaan lahayn uu gaari hadiyad kaaga dhigo gaari noocay jiclaan lahayn waxaan jiclaan lahaa gaariga marka dunida joogna ku qaalisan Fiat man dunida yaan jiclaan lahaa marka Fiat ka maxaad ku jiclaan lahayn Fiat ku wax weeye waa gaari aad u dheereeya oo kilometerkiisu 200 yahay marka waxaan doonayaa meel qasiir aan daqiiqad ka soo noqdo yaan jaale taasan ku jaalana magacaygu walaal waa Salaaban Cawad baa la yiraahdaa walaal Salaaban Cawad su'aal dadweynaha magaalada Burcaan weydiinay waxay ku dhahaysaa qof isku family tiin ama saaxiibtiin aad u jaalan lahayn oo gaari hadiyad kaaga dhigo gaari noocay jaalan waxaan jaalan lahaa walaal gaari soo kordhiya wadanka mafac ka soo kordhiya laakiin haday noqoto noohay iyo gaari yar iyo wax la yiraahdo waxba taraynin dad waxba kama dawaahay gaari marka noocay jaale dooro gaari ee gaari weyn waaraad ha dhigadheere marka aan yar anigu kuwa baabuurta yar waxaan ka sameeyo xogaa yar ma jaajila minimimo wadataa million jeer martidi minimimo wadataa million jeer martidi halow madawyada ma raacda masuq maasiqiyo tuugu ma ku maara rawda wa gawaadhida yararde ha marka waxa weeye gawaadhida waaweyn barakee leeyeen mugta habay qaadayaan waa la raranaya laakiin gaari yar oo beer soo la wax laalay wuxuu wataa aanad garanaynin waxba kama dawaaha marka hadee badan kaliya anigu waxaan oran lahaa baabuur weyn oo dadka ma garanaysaa ay ma garanaysaa de ma faactara halka yaro Ahmed Umar Abdi
عمر عبدي سؤال دوينها ودين ما قال برعوا حكوا هاي سؤال هدي قف أتحبتين أما إهلتين وشعلان الله يروق قاري هديت كاغدي قاري نعيد شعلان أنا واحد شعلان الله كل غفل بده خبولي هو واحد شعلان الله قاري قالوا يغنى الشامبوغا سي أرمار تيدت كنا وحوق ترى قاري الشامبوغا شامبوغا عيد يسكرقو ده أه هديت ده عن هلا يدي تيدت كنا وانقاد له ودوي كمريا سحنا وسمين لها وأنا كوش غيسل لها ودي منافع نقولي دل كنا نقولي دولة دنا نقولي عشور وكيس وجلس كاسة شعلان الله عبد الرحمن سلام الحلال walaa abd rahman salaaban su'aal dadweynaha magaalada burcaan weydiin waxa ku dhahaysaa tusaale qof aad isku family tihiin ama aad saaxiibtiin haduu gaari saado hadiyad uga dhig gaari haduu saado hadiyad uga dhig gaari inuu xeej jaamada inuu hadiyad kaaga soo dhigo daan waxaan jecelan lahaa gaari laan gruus leh Lan Cruiser waa gaari miisaaman waa gaari de badiyo buurba maraya oo maanta meel walba Soomaaliland ka dhigi kariya de buur iyo banaan bacarraya taas aan ku jeclaaday